in waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii muuse way soo dhammaanaysa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysa, la isla meeraysan maayo. In farmaajo maalinba wuxuu ka degaa dal, maalinba dal, innaguna waxaynu ka degnaa maalinba balood, maalinba beer. Maanta farmaajo habeen hore wuxuu joogay shirki Raashiya, kii kalena wuxuu joogay kii Afrika, adiguna habeen horena waxaad joogtay baloodhadii buurta kala jeexan, xalayna waxaad joogtay kuwii qalax. Maantana kayriyadii waxaan yeelaynoon waa aqbalayna ma aha. Waad garanaysaa maalintii albeerkada baanday aynu rasaasta wada sidnay ee tidika halkaa inagaga soo ridaya waa kuma een ku nidhi waa cabdigobyere afar ninoo arabaanu ahayn iyo adiga. Waxaanu ku nidhi waxaa tidhi midow halkan ka dhaco inaga qabo, waxaanu ku nidhi afartayadi beentoonu qoryaa kugu qabanaanu ku nidhi adigu ka dhac, adigu ka dhac. In muuse raggu waa raggii waanu loolay maanaan dhiban arrin ila meeraysiihii waxna maraya ma aha. Waxaynu ku saarnay wiilasheena kuraasida ku fadhiyaa gacanteenaynu ku saarnay qori nagumay qabsan, ninna hooyadii ma leh aabbihiina ma leh, waa wax umadda ka dhexeeya. In lagu tagri falo oo lagu jeesjeesana xaasha wax daleeyeeli karo la qaadan kara maaha. Maantana aramtalo way soo dhaaftay iyo cabashaba way soo dhaaftay, ummaddan si walba waa loo galay. Waxay soomaalidu ku maamaada hal laba midig la dhangadeeya dhinacna fuyooba halkii ugu dambeysay bay maraysa. Qodobadaasoo dhan markaad eegto madaxweyne Muuse Biixi isagoo markii hore kursiga doonayay ku ololayn jiray sharcigaa sarreynaya, maanta ummaddu waxay dareensan tahay og tahay inuu ulajeedadiisu inay ahayd wax kalaa sarreynaya.